هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإمام الصومالي ولا ليال وحن إذن شيئا وحن ما أنت طول هلك كلا هلايا كبدا يرك أو عروت يرير هذا كرسنا هي عروت يرير تاي أو إن بدنا إذا كم دو أصحاب تيد آتين إذا جيست وحن إذن شيئا I know المهم ركيريني هو يحاول بدنيه محيه توي سكول كأنكتو وحالا دكتا والله قبل يري رأي المهد اسكو دا نوغيين والله بي اسكو نوغا سدا اسكو نوغا كسو تكتين وما شاء الله ويلاش عاونا يان ومحي اهلتوي وحبرانا هيا حدي اهل وحبران كرتين وقد ادي يوضيقا قوضا هالي كرتين وحبرا محي اهلتوي يلمهو انت يري رين ان وحلو برتو اياكو قروح باتسانيهن اللبادي نوح اسلا كورتان ودوح اسلا براتان ان مروالبا كفكر وحوين انهاد قران كرتين ووحكا وين هاوشان سبان هداد اللي توكتد إيه هداد دبت توكتد حتى أدن ساسا ماي كرين قريقا اغا دحديسة واحد قفصان قرطو اسكوطة قريقا اغا دحديسة قبرد الدلكي توكتو أما ميد هالكان توكتو نقايستا واح هداد إلان كمارن تقانو وشاك دادك أباي إلانا مريا عيدها اللي قصو مرسو قريقا اغا تلوو إيمادو yad ay rogmina gabdhaha ilaanka u saareysa qala kaasoo galayo intaas dadka la sheekaysanaysan waa stress free magarat intaas inta daasad yar daboole biga bangi bay dhanalkaan aad dhigto haddii ku rido $10 iyo $15 iyo waxa la waxaad ka qaad qofka ilaanka u saarta dadka qaad dad ku gurto maanta dambe dhaqaale noqonaysa meel bay ka soo baxaysa hadaas sharqaan tuli taqaan oo meel yar inta uga shaqalkaaga shaqaakaaga gashato gabdhaha daruucda iyo dharka u tasho العقبات كهليسة ان بركي عروتو كوسي حدا حدي محي اهي توي عاد كمبيوتر كان وحكو شقين كرتد ان وحبي كهليسة حتى عداد يوتيوب عروتا ايو المكورسك كاد لي كرتد وحبات كهليسة وحكو داود ما وينيس محي اهي توي حدي عاد اونلاين وح كبران كرتو ادو قرقا جوكتو ايال وح بران كرتا waad adigu wax isbari kartaa xataa quraanka waad baran kartaa waxaad ka baran kartaa halkan war mar walba bigger picture ka fakar 8 saacadood hurdaa 16 saacadood baad haysataa arurto markay yar yariin waqti bay ka hurdayaan maxay ahaytay waxa weeyaan inaad ta welka iska yareyso adeegaaga hal maalin si fiican u soo adeegato haddii wax ka dhimanadaan odayga aad u dirsatid war wax badan baad qabsan kartaa wax badan dhaqa qabso wax badan qabso waxaanad ogaad xabada dhaybarka aad isticmaalayso haddaad ku xisaabtanto waa aad ku xisaabtanto aana inaad waxba ka qasaar oo raashinka adigu kariso oo aan waxba ka qasaar oo mid ku bisil oo yaala mid kale aadan ku dul karin maxay ahay toy wax aadan u baahnayn aadan gadanin oo soo xabsanin ama aadan qofteen uga qaadanin waxa dhulka lagu kelin garaayo xataa aad qiyaasato saabuunta weelka ku dhaqanaysid aad qiyaasatid meel baad gaaraysaa waxaad arkaysaa adoo wax meel dhigatay waa lays dhaafay gabdhihii waddankan yimid gabdhana guryihii ay ilmahooda u gateen maanta waa bixiyeen lacagti kuwa dalkii joogayna shishimo iyo bajiyasay u dibaayeen bay daara ka dhisteen iyo dukaam iyo business ma garad war ilmaha iyadoo la korinayo hooyooy ka horeed ilmaha caawintay oo mulaanay beri dhabarka u qaataan bay ariga ku raaci jireen oo ku soo horin jireen oo ku lisi jireen oo caruurta kalena ku hayn jireen ma fahamti waaba hooyo maxay ahaytay maantay toole gabdhaha dalkii joogaba ma ogi gabdhaha dalkii joogo ani anoo ku hays dhabarka gabadhayda maanta dhowri 20 jirka a dhabarka 30 sano ku socoto 28 jirka dhabarka intaan ku xambaarsadaan suuqa bur ay ka shaqayn jiray oon hilib ku gadi jiray ma fahamti oon ari soo gadi jiray oon wax gadi jiray oon shaarshaar iyo business samayn jiray oon meel kasta u safri jiray ma fahamti anoo gabadhayda halkaa dhabarka ku haystay mar badan igu kaati jirtay mar kasta ugu xaari jirtay maxaa iga gala haddayna gaajoonayn ma garad adduun markaa hilib gadi jiray caruurteeda ugu cayilnaayeen mar kasta hilibka iyo briskooda dhag iyo qudaartooda inta suuqa hore usoo adeegtaan u karin jiraan beerkooda jacoga siin jir marka waxa weeyaan gabdhaha dalkii joogo waxa weeyaan adoo nool oo caafimaad qabto lixaad qabtid inay ilmahaaga gaajoodaan ma ahan ha ka baqin hana ka xishoonin lacag focuskaaga ilmahaaga say gaajo uga bixin lahayd ku fakar
horumar ku fikir waa la dhaqaayo iyo ilmo lahaynayo maxay tahay ay know ilmo markay yareeb markayba babyga yihiin cuud iyo caadoodaa badan sanadkaasoo dhata laakiin wixii ka dambeeyo wax badan baad qabsan kartaa haddana ilaahay meel walba internet iyo technologyba uga dhigo ilmaha babysitter lacag la-aan kuu ah qofkiiba guriga koronto ugu jirto wareyaa ha laga fikiro maxay ahaytay wax ka weyn in la qabto ilmaha in la haayo haddaad guriga joogto waxaad ku darsan lahayd qof walba wuxuu ku fiican yahay waxaad ku fiican tahay ku darso oo guriga ku qabso ma garad ilmihii baan ahayo caawe bare gurigii laiga tagiybaas fadhiyayo stresskuna waa kaaga baxaya waanad biisibana waad noqonaysaa maxay ahaytay kaali arag marka waxa weeyaan wax alla waxaad qofku siduu isku tashato waad samayn kartaa hadduuba ilaahay caafimaad ku siiyey hala dadaalo adoo guriga dhexdiisa wixii business ama wax soo saarad ku samayn lahay ku soo samay haddaadan guriga ilmuhu ku yaryarihiinood arka bixi karinood ilmaha u fadhiiso ilmaha in loo fadhiisto way fiicanto inta hore la koriyo onlinena wax barta cellphonka inaad wax ka baran kartin computerka inaad wax ka baran kartin war wax barta aadba maalintii 30 minute haddaad wax barato cilmi badan baad gaaraysaa sanad markaad joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha laga fikiro guriga dhexdiisa waxbarashana adoo guriga joogtid oo ilmaha haysatin wax la barto wax alla wixii shaqo ood qaban karto adaa is-ogi na aad qabsato shaqana ceemaan ha ka xishoonin ha yaraato shaqo yaryarmale ha ka xishoonin wixii shaqood ilmahaaga dhexdooda ku qabsan kartid ku qabsan xataa haddaa jabaati iyo sambuus dubtid oo dukaan dhigatid faa'iida kaasoo geliso. Wasalaamu calaykum martu habeenki markay ku hurdaan odayga kuula joogo odayga kuu joogo intaad sambuus iyo bajiyo dubatid baad subaxii wiilka dukaanka isii geedhihi kartaa faa'iidaa kaaga socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.